ciidanka BSF waxa ay howlgal ka dhana kooxda al-shabaab ku tageen toga dalqooxle iyo wadada Dureera oo jihada koonfur bari ka xiga Maridle iyo Sheelane oo halka ay kaga dhuumaaleystaan buraleyda Calmadow ee Puntland halkaas oo al-shabaab marin muhiim ah oo ay sahayda fasaxyada iyo dadka ku biiraya u maraan si ay u hirgeliyaan fikirka xaq jirka ah ee ka been sheegaya diinteena suuban ee aan banayn in la dilo qof islaam ah si macna darro ah. ujeedka howlgalku wuxuu ahaa sidii ay ciidanku uga hortagi lahaayeen inay wadadaasi noqoto mid ay si xor ah u adeegsadaan kooxaha diidan nabad ku noolaanshaha shacabka iyo wacyigelinta dadka si ay faham buuxa uga qaataan dhagarqabayaasha ayna uga feejignaadaan inaysan khaldin una caburin si ay u xambaaraan fikirkooda khaldan. ciidanka BSF ayaa sidoo kale dadka shacabka faray inay la shaqeeyaan ciidanka si looga guulgaaro dagaalka argagixisada. toga dalqooxle iyo wadada Dureera waxaa mara wadooyin ka yimaada magaalooyin badan, wadooyinkaas oo taga talisyada ay gabaadka ka dhigtaan ee Maridle iyo Sheelane oo ay sahaydu u soo marto.